إثيوبيا waxay bilowday mar kale duulaan cusub oo ah guud ahaan ba qabsashada ummada Soomaaliyeed meel waliba ay joogan ba arrintan ma aha mid la dayalsan karo waa in ay ummada Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada cusub oo Abiy Ahmed Billaab iyo dowlad Tuska iyo duulaankan aha mid u eeg guud ahaan ba in uu yahay qabjabinta ummada Soomaaliyeed سلام الله عليكم إذا هان تيم بي خيارته هو ذا نجلا حري داي ميل كسته هو دون ذا كجوك تان ومركل يوحبين تاني فاقداد وحنا دا وضي البرنامج كينا عندي رضا كوساري دونا هدو ربي دموق دا بحي سبضان واي كمي ديهيد دل يرضا دولة ديگان كسو مالي دا وكعدون كدن ملحوين مصطفى يا دولة ديسا كبلا بي قود هان با ديگان كسو مالي دا مدعوين هلفتي سا يا كهالي كعدون كشعبك يا دولان ك أي كسو قادين قومية دور مدردن كحدود كمقالة دير دبا إيا مقالة تول قوليد إيو حالة ديه وقودن بيجي وعانا لك الماما إيا إن مدحوينه سي آن لو بحنين أم ببقن عيسي قودي هم بدولة ديغان كا يدد كسو ماليد وصنو قهالين محال لغا كركرين إيا حفيز كووهو قامين إيا رجل زياري أبي أحمد قدب كادير دا إيا كساري دون هدو ربي إدمو قدب حساسيا إيا أنا دا وضيال إذين هينا وحانا برنامج كي قلقي بقادن دون صاحب كي شده shidow hadii aan ku bilaawno ee kacdoonka dhalinyarada ee ka bilaabay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee wax qabku u bilaabmay aad iyo aad baad u mahadsantahay farogada dowlad deegaanka Soomaalida ayadoo markii hore dowlad deegaanka Soomaalidu ay la daala dhacaysay maamul xumo iyo nidaam darro iyo guud ahaanba ismaqal aan badan ay ka jirtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda moodaa guud ahaanba bulshadu inay fahantay ama dadkii deegaanku ay hadda u soo jeesteen sidii guud ahaanba xukunka Mustafa Maxamed Umar karkaarka loo weydaarin lahaa ayadoo guud ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida 11ka gobolba laga karkarinayo mudaharaadyo kacdoon ay hoggaaminayaan dhalinyarada da'da yar ee aqoonyahanada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo guud ahaanba fahmay maamulka fadhiidka ama aan hor socodka lahayn aan difaac lahayn aan midnimo shacab lahayn aan difaac dal lahayn ee meel uu ku saleysan yahay aan la garanayn iyo meel uu ka amar qaato ee hagaradaamada iyo hoosaasinta caadada ka dhigtay xafiiskiisu aad sabab yahay in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida la dhaafiyo gobolada waaweyn waxa ka soconaya shirar xasaasi ah oo ay sameynayaan dhalinyarada dowlad deegaanka guud ahaanba markii la yahay dowlad deegaanka Soomaalida ay isqabsan doonta qayla dhaanta ee guud ahaanba lagu raadinayo xoogagan qurba joogta ee deegaanka ku habsaday ayadoo mar dhow guryahooda laga bixi doono xaaladu aad bay u adag tahay dhalinyaradu wayna la soo xiriireen xaaladaha meesha ay marayaan aad bay u adag tahay mar dhow faraal isla tagi doona doktor shidow hadaan ka dhexgalo dhalinyarada qaar badan baaba haatan bilaabay baa leelahay inay tahriibaan iyo qaar kaloo doonaya inuu isbedel deegaanka ka dhaco oo iyagana qaban qaabinaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladdiisa qurba joogta arrintaas maxaad u aragtaa way imanaysaa tahriibku wuu imanaya way sababta dad maxay dhalinyaradu hadday waayaan caafimaad iyo cid ka daryeel iyo ka warhayn haday waayaan dowlad deegaanka Soomaalida ayada mas-uulka dhalinyarada wax baratay inay shaqo abuur u sameeyso in ay dhalinyaradaasi laga warhayo si ay dalkooda iyo deegaankooda uga shaqeeyaan horumarkiisa iyo midnimadiisa wixii ay soo barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan meeshii hawshaasi lagu dhaqaaqi lahaa ayaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay doonayso guud ahaanba dhalinyarada inay minjaxaabiso ayagaba noloshoodiibaaba khatar ku jirta dhalinyarada maamulkan waa maamul hadda inuu bulshada guuda dadka inuu gatoba qarka u saaran yahay dadka hadii la helay seelid laga dhoofiyo dhalinyarada la dhoofin lahaa marka waxay garan lahayeen wadada dadka lagu dhoofin lahaa mooyeen deegaanka Soomaalida way ka soo rabantay shilimaanka soo cuneen way akoonada dadka soo jabsadeen way dhaqaalihii soo cuneen xaaladdu aad iyo aad bay ka dhalinyarada Soomaalida lama saadaalin karo bulshadu kacdo weyn bay diyaariyeen waan arki doonaa meesha ay ku biishwato Mustafa Maxamed Umar waxaan u maleynayaa mar dhowna bi godkiisa biyo ugu soo galeen xaaladdu aad bay u adag tahay maxaa diidaya dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida inay hal maalin ama intay isballamiyaan inay banaanbax sameeyaan mise waxa weeyaan waxa loo adeegsadin baasha nolol noo deegaanka Soomaalida cilada ka jirta waxa waay wax kama jira control oo dhanka hay'adaha amniga ay dadka ula tacaalaan si ay dadkuna xuquuqdooda ay u soo bandhigaan iyo xaqqa ay dawladda ku leen ay u soo bandhigaan oo u hadlaan ciidamaduna ay u ilaaliyaan
أنا دتك مظهرات يا إدباتو الشجعنا يا أما أم خسارة مش هسوي لنا وهذا يسوب عن باشن النور بلا الدعية هذا زي توس النور الدعية مركب أنت دتك هسي للاين لا من نفط ولا دافين لا أيوة هل مركب كارك جبيا دانت دولديان كسومالي أنا دادد ووين أيه كوسو سعودا مت أن دولدي هو أنا سومرين يا كون كل عدونت أنا خسارة هكذا شيء أنا عجزر بدوش سعرن دونا أسي أنا حبس كمودن دونا تيو عبد إيري كتير دي خسارة ويد جرسي دت كي دجنا مقالة قوميرة على يوتيوب كسرج الخسارة بان جرسي تي تكحم بعد عدونها دون مصطفى محمد عمر ندعم كدولة ونوح كبدلين حدونا إسلام حسابنا لب أهل إيمان حدان ما رينت لقالها دول الدين سو ماذا حق بلشنا مساكين كلهم لحنن لقالها أي شخصيات كجار كتاجري أي كورنيان حدان إسلام حسابنا لب أهل سمين دت كدولة سيكون جالان دولد وإن أي دت ك ساكنتا وإن كورايس دولد عبد دولد وحيابها كيف عنن عبد سو الدل جيسن جري حسوق جيستي هل مليون وقف دلي قول أهم الديان كالصومالي ده كبابي دت وحقرت كا يا أقويها إن كي كورا ترحيلي أيوة هدنا أي برشاد وسولي سهلة ذاي عبد الدل كي مويه وحوها نن أنا مرة إلوي بكن محن كل إلوي بكن عبد الحسن من جري دت كم ساكن سؤول رنجري دت كم ضعفه سؤول رنجري دت كم عاشق السنكرين الجمام الحادث جوزوي العجوز سنجري كل شقة سنجري العقدة سو عليو سنجري ما عارف كذا كل قيس على سنجري حافظها دت ك dad ka xoolay ka dhamaadeen bishaarad baa loo qori jiray deegaanka Soomaalida hadda waxay u soo dhigteen intii shaqaysan jirteen aan tooda dhacaan tahay marba marka ka dambaysana way ka sii dareysa xaaladda deegaanka lama saadaalan karo Mustafa Maxamed Umar wadada uu ku socdo inuu xabsi ku gali aan la mahadin doonin ayayna u badan tahay dhalinyaraduna ayada xaq u soo dhacsanayo waxay u soo dhacsanayaan Mustafa sidoo ku deyn kara talaabo milatari lagu bixinaya oo shacabka imanaysa waxaan ku weydiiyay doorashada barbar markii laga fiiriyo ee asxaabti mucaaradka maalmo dhawta aad sabab ku sii qulqulaysay xagee ku dambeeyeen iyagoo maxay warkayda aad sabab wali waxa laga karkarinaya xaaladda mataradeega Soomaalida wax ka socda dadka ay dhaaftay geeska qabay taagantay ma fahantay hawshu aad iyo aad u adag tahay meesha ku biisho tan warkayna in cajir uu yahay wax socda shan la waxaan umalay haddii hawshu markii hartay ay sii xulaanayso in cajir waa wadadu ku bixilaa haddii maladiyada dadku haday fahmeen hore loo faansanin saajir markii ruuxaysa wana qoyana wana wax garada wana qurbaha soomaar waanin dawladnimadu faa'iido ay leedahay soo bartay laakiin ku faa'iideysan waa nimanka wasiirada ah ee doktor Shidow ee uu golanka ku haysto ee xaqii shacabka dawlad deegaanka idil electa mariyay muxuu uga talaabo qaadi laayay ragas waxa uu uga talaabo qaadi laayay dad faray ka hayaan dadkan waa team isku xiran ko siis jira qaraha markay aad ku keensato waxaan shaqada axdi iyo balanna laga gasho shaqada uu qabsanay inaad aad u sharaxdo raba marka u sharaxdo shaqada wada kamid haddu kal leexdo inaad talaabo ka qaadan raba oo dadka wixii lagu igmado wad ka leexatay dambi baad gashay xagga dadka u weysa inta in ka badan fasahaadka dadkaasi gaarsiinin ina ajir siis shaqsi wadu xalka u dhiib uu ilooba ya madaxweyne Mustafa wuxuu ka hadlay dir dhabayna la qaadanin tuulo guuleed iyo inay qabaailkaasi wada dagaay arimo badan buu nooc ka hadlay maxaad si leedahay waxaasi waa ilmadu iska tiraya haya qeylalaanta balna ku dantu si laakiin qeylalaanta taas kuma daydeys wal og yahay dir dhaba in guud ahaan la raacanay maamulka Oromiya hawshaana sida laga soo dhiraan dhiri way soo dhamaatay gibi ahaanba hawshaas way soo dhamaatay gibi gibi maraysa afti baan la qaadaya laba milyan oo Oromaan la keenaya oo gaari lagu soo daabulay oo afti ka qayb galays kadib ay ku guuleysanayaan si fudud bay ku qaadanayaan in ajir kama hadli karo kama uu hadli karo hal maalin hata kama tacsiin karo haddu ka tacsiin ilaahay dir dhaba uu naxariisa u dhaw waa wax weyn kama uu tacsiinay wakaas uu durbaan sumii faafanta wadada dir dhaba martay marka hawshaas ay u wees marka waxa kale weeraran oromadan way iska soconayaan wax joogsanay ma illa illa lawil indhaha ka galiy oo baasho nolol iftiimaysa oromada dhaca ma joogsanay oromadu weerkoodu soconaya wani dulaan ku waso halkiisii ka socdaa.